deegaanka Baliis Hamatar oo ka tirsan gobolka Togdheer waxaa saaka ka dhacay ilaa xalay tole ka socday shaqaaqo ka soo cusboonaatay deegaankaasi shaqaaqadaas oo u dhaxaysa beelaha wadadega deegaanadaasi waxana jira dhimasho iyo dhaawac waxana isbitaalka weyn ee magaalada Burcoole soo gaarsiiyay dhaawac oo sababay dagaalkaasi iyo shaqaaqadaas ka soo cusboonaatay deegaanka Baliis Hamatar halkan iga dambaysaa waxa arinta gobolka Togdheer looga arimiyo waxa ka socda shirar u dhaxeeya deegaan shirar u dhaxeeya uqaasha wax garadka iyo odayaasha kasoo kala jeeda beelaha ay shaqaaqadu dhex martay waxaana shirkaasi leeyihiin maamulka gobolka Togdheer gudida nabadgelyo ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada waxaana ka arinsanayaan sidii loo joojin lahaa markaana loo xakameyn lahaa shaqaaqadaasi kasoo cusboonaatay gobolka Togdheer wararka soo kordha waxaad kala soconaysaan telefishinka caalamiga codka bariga Afrika ayaan la abdullahi CBA TV magaalada Burco Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121